محمد الجبل كمر ودشيح مجلدها الجيسة أيا بلودي دعود الله تسح في عبد الملك موسى علدول ومدلل وبلود كدواء دكح إن حبس جم مجلدها الجيسة يدنا أي شجن إن أي سيس عنده تدعود أسي حتى بقر إن ذا أود ذي عبد الملك موسى علدول وأنت سكدي بربعين تلاه اللي يا الشجعي دعود عبد الملك موسى علدول ما أنت هاي بلعب أنت هاي فرقي كواد نوي هاي ولو قدلولوين أي نوم مغضان هذانا مرحلتي كواد يفرقي كواد ما دام يتهاي كما هو رأي إنه واحد نكليه بالشدة وحقيقينا إن ما أنت فرقي كواد إذا عودها سقب صامي هل بارين اللي رجيسي أن وصدق يضاد واحد عبد الملك مصعد الله هيستاه صدق لا يضاد لبا واسكو واسكو هل دعذون واسكول كابارصاد وربنا بورا يورات كوع بينسو أتكش هيكتي إلا هذا نما أرجنو دبنيه أبارصو ويمين محكمة ده waxa kala kala tahay inuu qaranka Soomaaliland propaganda ayuu yiri taliskii Cabdi Ilay tubtiisa buu hayaa ama tubti qaran muxuu ah talisyada hoogey ayuu hayaa aan leftirkeeda taas markaas imakayada dhex galmayno daacwadu maadaama bilowtay waxaanu jecelahay ka gari qaanahan xilliga ay bislaateen aan ku hadalo ayaan si waafiyo faafaasan wa hadli doona waxaanu aaminsanahay maadaama in qaranada Soomaaliland xayirada la saaray labada telefishin ay tahay arina adu waxaan xuquulinsaanka isla markaana gafku ah xurriyadda hadalka iyo warbaahinta Soomaaliland ay noqoto deegan maaragtay u saamaxay inay ku shaqeeyaan awl wala xayiri jiray warbaahinta laakiin waxa xayiri jiray maxkamadaha oo waxa lagu xayiri jiray xukuma maxkamadeed waa laga caban karaa warbaahinta markay maaragtay gaf gasho laakiin soo sharci ugu dhigay waxa waajib ah cid ka cabanaysa hay'ad warbaahineed ama xukuumadda ama qof ahade in waashka tooda hay'adaha sharciiga iyo maxkamadaha isla markaana u dhinaca laashkatiin iska difaaco halka markuu garneec cadaaladeed dhaco go'aan laga gaaro laakiin waxa wax aad u foolxun oo markii goor hore Soomaaliland ka dhacday isla markaana uga digayna xukuumadda in la sii wado dhaqanka shalay bilaabay isla markaana rajaynaya in laga noqdo sida ugu dhaqsaha badan leh sida garyaqaanadii hore sheegeen waxa muhiima in habkii sharciga ah qofku dambi u gali karaa ma diidanin oo ma lihiin saxaafadu dambi ma gali karto saxaafadu dambi way gali kartaa laakiin markii saxaafada la haysto waxa haboon in loo maro habkii uu sharcigu tilmaamay markii xil dhibaal la haystana waxa haboon in loo maro habkii sharcigu tilmaamay markii islaan caanaha iibisa la qabsana in loo maro habkii sharcigu tilmaamay awil abdiraxmaan wararka telefishin kariyal adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo dahab hadaba macmiil adeegan cusub ee casriga ah waxa uu ku sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida